waana habrashay oo degan beer waxaan soo boqonay geel aan kula soconaa oo jeedaad waa geel imaana oo xaafada ku jiro habeenkii halkaa bay waa kul waa armaayihiin dheeli kalaa laga soo reebay caanaha laga cabaa saa u jeedaanba waxaa ka mid ahay geelu xoolaha soomaalidu ay inta badan istiraasho ee aadka maarata loo isticmaalo idinka arkay aad bay qurux badan yihiin ama waxaan joognaa degmada beer oo ka jirta gobolka tarab beer halkaasoo ay degan yihiin xaafadiyada waa meel dixa oo biyaha soo gala beeraha lagu beertaa noloshu aada fiican tahay oo layr baa ka dhacda ari iyo geer iyo lohaa joogo maanta ribaana loo qalay ciyaalkaan